salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan daawadeeladiilaantiinba waxaad kusoo dhawaataan warkayga habeenkan caawa qodobada warkaca o muhiimsan woxaa ka mid ah arday ayaa u fadhiistay imtixaanka hotiyiga qonqorsi ku saabsan ansixinta qorshaha istaraateejiyadeed ayaa ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqadu wararka caalamkana horyaalka reer yurub inter milan ayaa u gudubtay ciyaarta finaalka ee horyaalka champions leaga intaasi ha-ad qodobadii warka u waaweynaa iminkana isagii oo dhan bismiillaahi raxmaan iraxiim kadib geeridii ku timiday allaa unaxariistay cabdiramaan sheekh maxamed oo ahaa guddoomiyihii sare ee maxkamadda dalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele ayaa dhambaal tasi tiiraanyale waxa u diray heladii iyo qaraabadii marxuun cabdiraxmaan sheekh maxamed oo ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka waxaana marxuunku ku geeriyooday dalka faransiiska kadib markii loo qaaday isaga oo hal caafimaadee daraadeed lagu qaaday dalka faransiiska waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geli dhambaalkiisa tacsida uu ku xusay in marxuun cabdiraxmaan sheekh maxamed uu ahaa shaqsi si weyn uga shaqeeyay waaxda dhinaca garsoorka ee dalka sidoo kalena lagu xasuusaani doono shaqo wanaaga iyo dabeecad wanaaga waxaan la qeybtamayaa tacsida tiiraanyaladaleh eehelada iyo qaraabada marxuu mau abdiraxman sheek maxamed ayaa dhambaalka taasiday madaxweynaha uu ku xusay marxuun cabdiraxmaan sheekh maxamed waxaa ifkaw kaga tegay haweeney iyo carruur uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen waxaaneebba uga bareenaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo intii ka hadhaynu samir yo iibaan ka siiyo ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun waxaa saaka loo fadhiistay imtixaanada tijaabada ah ee u t iig ah ee loogu gudbo waaxda dhinaca waxbarashada dugsiga dhexe ee kolleejhka imtihaankan oo guud ahaanba dalka ka qabsoomay saaka waxa u fadhiistay oobodaarday iyada oo kuniyo todobyosagaahanarday ay ka socdeen dugsiyada sida gaarka ah loo leeyahay waxaana ardaydu ay u fadhiisteen imtixaanadaasi kala ah qeybta dhinaca qoraalka xisaabaadka carabiga iyo qeybaha kala duwan waxaana kormeer kusoo sameeyey mas-uuliyiinta waaxyaha waxbarasho ee dalka ee gaar ahaan waaxda kormeerka waxbarasho iyo sidoo kale waxbarashada asaasigaa ee dalka iyadoo mas-uuliyiintaasi ay soo indhaindhayeen habsame uu socodka dhinaca imtixaanka s o t e ga iyad oo imtixaankani sidoo kale uu ka qabsoomay gobolada dalka gudihiisa waxaana ay soo indhandeeyeen sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada aasaasiga ah ay u kuurgaleen hanaanka waxbaraso hanaanka imtixaanadaasi ay u socdaan iyadaah oo ay ardayda lagu <laughs> soo dhaweeyay subaxii horeba saaka xarumaha waxbarasho ay ka socdeen imtixaankaasi waxaana ay ahayd mid lagu dhawaaqi doono natiijooyinka kasoo ibaha shanta ilaa lixda bisha jhuaan taankaasi utiigah oo ay ardayda fasalka shanaada masinkim anigu hay u fariisteen waxaa haddaba aan waraysi la yeelanay madaxa xafiiska waxbarashada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada ee tobabarka xirfadaha caadil saalax cali oo xusay in inka badan koob iyo toban kun oo arday ay u fahiisteen guud ahaan dalka waxaana uu tilmaamay in imtixaankan uu qabsoomay jawi wanaagsan iyo haabsami uu socod iyada oo dusha ay ka kormeerayeen ayuu xusay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha ee dalku

ushaqo ee dalka ee c n a d oo la kaashaday sidoo kale hay-ada apunito waxaana qoonkuransigan u yahay midkii ugu horeeyay ay soo qaban qaabayaan iyada oo sidoo kale ay kala kaashanayaan xafiisyada ururka shaqaalaha aduunka ee o e t ee gaar ahaan xarumaha disababaha iyo qaahira waxaana halkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyay mas-uuliyiintii ka qeyb qaadatay ee ahda wasaaradda shaqada iyo c n a t iyo mas-uuliyiinta hay-ada isku duwida apunito C'est pour moi un plaisir immense d'être parmi vous aujourd'hui et vous souhaiter par la même occasion la bienvenue à cet atelier de validation du premier plan stratégique de la Kenneth.

ayaa iyadu ku beegneed jonv labadii kuniyo koob yo labaatanktaas oo ku saabsaneed tayada wax iswaydaarsiga ee xagga shaqada iyo suuqyada shaqo intaba wasaaradeydu waxay mudnaanta siineysaa hindise kasta si loogu guuleysto hawshan iyadoo oo la raacayo wujeedooyinka loo qoondeeyay ee qorsheewga cusub ee labada kun yo afariyo labaatanka ay ku wajahan siyaasada shaqada ee dalkeenna muddada labada maalmood waxaan rajeynayaa in aad ka doodi doontaan

oa me sanad walba waxaa loo dalbaadegaa xuska maalinta caalamiga ee warisgaarsiinta hadaba wasiirka warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta rdoaan cabdilaahi bahdoon ayaa warbixin balaaran oo kaga xog waramayo munaasabada xuskaasi maanta soo jeediyey waxaana qaybta hore wasiirka warfaafinta iyo boosaha iy warisgaarsiintu uukaga waramay maalintaasi caalamiga ee ooa mee ee warisgaarsiinta khadiir geedi baa qaybta hore ee warbixinta wasiirkiinu soo ege mada u jamhuuriyada jabuuti sida dalka kale ee xubinta ka ah ururka caalamiga ee isgaarsiintaee lagu soo koobo e te waxa ay u dalbaadegaysaa maanta oo bishu ay tahay toddobi iyo tobanka bisha mey labada kuniyo saddex iyo labaatanka maalinta isgaarsiinta iyo warfaafinta ee aduunka mowduuca ay sanadkan doora hay-ada e te oo ah hay-ada qaramada midoobay uqaabilsan tenolojiyada macluumaadka iyo isgaadsiinta ayaa horumarinta teknolojiyadda casriga ay lagu soo koobatig si loo xoojiyo horumarka dalalka dhaqaalahooguu soo korayo mudanayaal iyo marwooyin buu yidhi teknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiintu waxa ay suurtagal ka dhigayaan buu yidhi in si fudud looga gu gaadho himlooyinka horumarka waara sida in si mid ah loo xelo internet qiimo jaban leh oo ay wada helaan dhammaanba dalalka hiigsanaya horumarka saase awgeed jamhuuriyadda jabuuti waxa ay samaysa buu yidhi dadaalo badan oo ay kor ugu qaadayso horumarka teknolojiyadda casriga ah ee lagu soo kooba tig si loo gaadho yoolka horumarka waara ee dalku hiigsanayo sannadku marka uu gaadho labada kun iyo soddonka maanta mashaariicda soo socda ayaa tusaale cad u abuu yidhi in jamhuuriyadda jabuuti ay salka ku hayso himilooyinkaasi oo ay fulinayso wasaaradda warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaadsiinta waxaana mashaariicdaasi ka mid a buu yidhi howlgelinta hay-adda nidaamka qaybaha kala duwan ee jabuuti mashruuca xadhigga badda hoostiisa ee lagu magacaabo daar mashruuca koodka digitaalka jabuuti mashruuca in tekhnolojiyadda la gaadhsiiyo dugsiyada waxbarasho iyo mashruuc iyada kor loogu dhigayo dhinaca horumarka isgaadhsiinta moobilada tusaale ahaan buu yidhi adeegyada isgaadhsiinta moobilada sanadkii labadii kun iyo ku iyo labaatankii waxay dhannaayeen buu yidhi afar boqol iyo saddex iyo siddeetan kun saddex boqol iyo sagaal iyo soddon halkaas sanadkii tegeyna la gaarsiiye buu yidhi ilaa iyo shan boqol iyo labaatan kun tirada isticmaalayaasha internetka mobilka ayaa aad u bata buu yidhi sanadadii u dambeeyey isticmaalka internetka mobilka maalin kasta waxa uu kor u dhaafaa toddobaiyo siddeetan tv mashruuca xoojinta iyo tayada shabakadaha resoga ee d j trwaje iyo kdj ayaa sidoo kale qeyb ka ah buu yihi kobcinta heerka digitaalka telefonada casriga ee jabuuti ayaa boqol kiiba shan iyo toddobaatan lasii horo mariyay buu yidhi sidoo kale waxaa wasiirka warfaafinta boosaha warsgaasiinta don cabdulaahi bahdoon warbixintiisa kga waramay isla jaanqaadista nimerig iyo wada warfaafinta mar kale rikdi mdam e ms dowladu waxa <muchas> <qui muchas> <est septembre muchas> ay ku dadaashaa buu yidhi maalin walba in ay ficil ku turjunto aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gele oo ah mid ka yeelaysa buu yidhi dalkeenna xundhuurta teknolojiyada caalamka saasi awgeed xukuumadda oo usii maraysa wasaaradda warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa heshiis amaaha la seexatay buu yidhi bengiga adduunka si loo maalgeliyo mashruuca jabuuti digital foundation taas oo ka caawinaysa buu yidhi xukuumadda jabuuti maalgelinta waxyaha sida gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo waxyaha isgaadhsiinta taasi oo jabuuti u sahli doonto buu yidhi inay noqoto xundhuurta isgaadhsiinta ee gobolka geeska africa mudanayaal iyo marwoyin buu yidhi ka midha dhalina yoolka jabuuti adeegsiga digitaalka waxaay u baahan tahay istaageesi wadareed haddii ay noqoto buu yidhi waxyaha dowladda shirkadaha iyado ay hormood ka tahay wasaaradda haweenka iyo oo qoyska oo la kaashanaysa hay-adaha qaramada midoobay waxaa hodheelka eskaal lagu soo qaban qaabiyey aqoon kororsi ku aadan tobabarka aqoonkorasi ku aadan koruqaadista adeegyada haweenka iyo sidii haweenka looga qeyb gelin lahaa <laughs> qeybaha kala duwan ee horumarka bulsho ee waxbarasho shaqo caafimaad iyo siyaasadeed waana mid lagu darsayay oo dood cilmiyaad ku saabsana xuquuqda dhinaca haweenka waxaana kasoo qayb qaatay haween kala duwan iyadoo ay gudoomineysay xogayaha guud ah ee wasaaradda haweenka iyo qoyska marwaaniisa xasan bahdon waxaana wasaarada haweenka iyo qoysku ayla hay-adaha qaramada midoobay ee dalka waxaana ayhayd mid lagu darsayay kaalimaha kala duwan ee haweenka iyo sidoo kale caqabadaha horyaala iyo sidii laogu gudbi lahaa waxaana lagu gorfeeyey in sannadihii ugu dambeeyey dadaal weyn xukuumaddu ay u gashay in haweenka laga qeybgeliyo xoojinta waahyaha kala duwan ee adeegyada iyo waxbarasho shaqo caafimaad iyo siyaasadeed oo ay door muhiima ka qaataan iyo sidii waaxda sinaanta ee dalka loo dardar gelin lahaa waa aana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adaha qaramada midoobay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo qoyska

وحن كفر هاي إنان إذن كلاقي بقلو مانت مناسبة دان إفريتان كاقون كررسي توابر <applause> تاوابار إكو حقوق <applause> دا قبدا هاي هاوينكا وحا لوبا هاي حوجين تلابوين كالاقود داريا لأي لغونا حقوق <applause> دا هاوينكا وحا آن كودا واقي دقاجي أقون كررسي غن أنيقو أو كوهات لأي وزير داري ماها قويس كايو هاوينكا منع عثمان آذان تاس أو آد كور قبتان وحيا ضروري الضروري توابركن تاوابار كان إيو لنعيادا كو سابسان ربشادا qaybgalka haweenka nolosha <muchos> siyaasada wuxuu idin suurta gelin doonaa inaad wax badan ka kasbataan xagga xuquuqda haweenka iyada oo jabuuti ay qeyb ka tahay dalalka caalamka ee koru qaadayagu xagga xuquuqda haweenku ay leeyihiin xogayga dowladeedka qaabilsan ciyaaraha xasan maxamed kaamil ayaa bouqasho subujin ah iyo dheeragelinah waxa ugu tagay oxulka iyo ku ka yar saddexiyo toban jirka ah ee ku jira ee ku jira xerada ciidamada ilaalada jamhuuriga oo ka mid ah akademiga barre oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ilaalada jamhuuriga kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya tartanka caalamiga ah ee kubadda ee ka qabsoomaya dalka faransiiska ah ee dhallinta da-doodu ay ka yar tahay saddexiyo toban jirka waxaana ay ahayd mid uu ku dhiiri gelinayay xogeeya dowladeedka qaabilsan ciyaaraha xasan maxamed kamil da-yar taasi oo laga sugayo inay guulo hor leh soo hooyaan waxaana ay tahay kuwo iyaku tababaro joogto ah qaataa oo ku qaataa xerada ciidamada ilaalada jamhuuriga دوه حي دران رغن او اودون رغ يدمر كابرين انانه كعاجس حيلا قرن كو عيمى اسماعيل عيل ترا جبو It's wafdi ka socda midooda afrika ayaa gaadhay gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka waxaana wafdigaasi kulan ayla yeesheen mas-uuliyiinta dhinaca maamulka marsooyinka ugu horeya o gudoomiyaha gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka abubakar cumar xaddi waxaana guddigaas wafdigaasi midowda afrika kasocda yaka loosoo bandhigay fursadaha kala duwan ee maalgashiha ee waxyaha kaabayaasha dhaqaale ee dalka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka iyaka oo iska aragti weydaarsaday guddoonka maamulka marsooyinka iyo mas-uuliyiintoodaba fursadaha kala duwan ee waxyaha kaabayaasha dhaqaale ee jamhuuriyadda jabuuti waxaana ay ahayd mid ay u bogeen oo lagu soo bandhigay howlaha kala duwan ee dhinaca kaabayaasha dhaqaale gaar ahaan marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee jabuuti ka jira oo ay wafdigaasi ka socda midooda afrika ay u bogeen sidoo kale waxaa guddoomiyaha guddoonka maamulka marsooyinka ee goobaha ka cagan cashuuraadka abubakar cumar axadi uu qaabilay ergeyga gaarka ah ee ka socda madaxweynaha dalka suud sudan dr benjamin paul oo wehiliyo danjiraha suud sudan u fadhiya jabuuti dr james betia waxaana ay ka wada sheekeysteen iskaashiga dhinaca kaabayaasha dhaqaale ee jabuuti iyo suid sudon iyo waahyaha dhinaca freedka ee cirka iyo badda iyada oo ay ka wada sheekeysteen sidoo kale howlihii kala duwanaa ay isla soo qaadeen wasiirka petrolka eesuid sudon bouqashadai jabuuti ku imiday oo loogu deeqay dhuldhan hal dhibic labo hektaar ah oo guddoonka maamulka marsooyinku ay siiyeen halkaasi o ay ku keetani doonaan qaybaha agabka kala duwan ee dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyada oo sidoo kale dhuumaha shidaal ee suitsudan ee ka imanaya jabuuti malidoona waxaana ay ahayd kulan ay isla qaateen ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka suitsudan iyo sidoo kale gudoomiyaha gudoonka maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka wararka kale dalka haddii aan kusii soconno iyadoo ay qeyb ka tahay waaxda dhinaca cilmi baarista ee badda waxaa wasaarada iyo horumarka waaraah iyo jaamacadda jabuuti iyo harunta cilmi baadista ee serd qeybteeda qaabilsan wahyaha kala duwan iyo qeybta dhinaca tamarta iyo deegaanka ee jaamacadda jabuuti ay soo qaban qaabiyeen aqoon kurasii saddex maalmood qaadanaya oo looga hadlayo howlaha kala duwan ee dhinaca cilmi baadista badda waxaana ka qayb qaadanayaa cilmi baadayaal ka kala socda jaamacada cadan iyo akaademiga badda berbera ee somaliland iyo sidoo kale cilmi baarayaal ka kala socda serdi wasaaradda deegaanka iyo horumarka waarah iyo jaamacadda jabuuti waxaana uu yahay mid lagu darsayo qeybaha kala duwan ee dhinaca noolaha badda ku hoos jira iyo hal caafimaadeedkooga iyada oo layska aragti weydaarsaday sidoo kale goobaha kala duwan ee jabuuti ee khayraadka dhinaca badda hoosteedu aw cegago waxaana ay hayd mid muddo saddex maalmooda aqoon karorsigaasi uuu socday cilmi baarayaashaasi kala duwan waxaas aan waraysi la yeelanay qaar ka mid a cilmibaarayaasha ka qeyb qaatay aqoonkarorsigaasi waxaana hadladoodii ka mid ahaa waxaan ka qayb qaadanayaa wolkshop amaba tababar lagu qabanayo d jibuuty kaasi oo muhiimadiisu ay tahayn

wararka gobollada dalka guddiisa hddii aan gano gaar ahaan koonfurta dalka magaalada xarun goboleedka ee cali sabiix gaar ahaan dugsiga ee kaol bilaanka ee dhinaca luuqadaha ee ka jira gobolkaasi cali sabiix ayaa waxa uu qabtay مالنا البابا دوائيو أو لغو صوبان ديجي وحيا باكلة دوان ارين عادقن كاي دوكسي قاسي لغو برتو وحانة مناسبة دا سيكسو غيب قاتي بريفية جوالكا علي سبيح موسى ادن ميجيلي جدوميا غلاه مامون شلمكي حسن علالي كرميرها وزارة ده وحبراشة دا هي جوالكا سبيح احمد احمدو هيو mas-uuliyiinta dhinaca kala duwan ee bulshada reydka ee gobolkaasi cali sabiix iyo saraakiil ka socota ciidamada qalabka sida iyo waalidada ardayda waxaana dugsigani uu yahay mid dhinaca luqadaha iyo dhaqanka lagu baro iyadoo ardaydu halkaasi ay soo bandhigeen waxyaha kala duwan ee dhaqanka iyo farshahano kala duwan oo dhinaca tiknolajiyada casriga ee nimeriga la xidhiida oo ay u bogeen mas-uuliyiinta kasoo qayb qaadatay maalintaasi albaabada ay u furan yihiin ee dugsiga loqadaha ee col bilanga ee magaalada a gobleedka calisabiix waxaanuu sheegay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka cali sabiix intani qeyb ay ka tahay sidii loo soo bandhigi lahaa waaxda waxbarasho ee dugsiga ecol bilanga ee gobolka cali sabiix waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo aan wareysi la yeelanay guddoomiyaha maamul hoosaadka gobolka cali sabiix sharmake xasan iyo brife muuse adan migane gobolka cali sabiix waaana hadaladoodii ka mid aha waxaan soo buuaayambaka qaybglaw laga soo qabanqaabiyey iskoolka ilang aaka geedkii aan beenay anadka hor ayaan maanta aan soo eegnay halkuu joogo waxaan aragnay in geedkii aan beenay rajo uu leeyahy in aan aragnay arday sidii rograamka amba itratejiyada loogu talagalay ilanga in laga gaarho dariiqaygii ku joogta waxaan hambalyannaa agaasimaha iskoolka ubax iyo kaalkaaliyayaasha macalimiinta intuba waxaan leenahay shaqadan maanta aad noo soo bandhigteen waan ku diirsannay waan ku faraxnay kasoo qaybgalnay carwo a ay diyaariyeen iskoolka ecol bilang ledhaaho iskoolkaa oo ubadka remieraneega iyo kuwii preskooleerkuba ay noogu soo bandhigayeen waxbaradka ay barteen وحنا برتين ما تو وحكي قديسن وحيا بيك لا عاد إسكول طبيعي أقول جودي جني أرضي دا أنو تسيسي سدي أقرب سدين أيو لقى تعاملين لقى ذا كلا قديسن أيو وحيد تكنولوجيا عصر جي جديد كا أيو ما تعرف شو بدي جاي وحنا لين هاي إنسبكتور كا إن إدكاسيون جي على سبيح دكتور ردم حيا دي إسكول كم بيلانجا هم بليا isla wararka koonfurta dalka gobolka midnimada ee dikhil haddii aan gaanno wasaarada qodaalka iyo kalluumeysiga ula kaashanaysa hay-adda fa o ee qodaalkii qaramada midoobay ayaa soo qaban qaabisay tobabar ay u fadisay dalladaha kala duwan ee dhinaca beeraleyda ee gobolkaasi dikhil iyadoo ay kasoo qeyb qaateen ilaa afartaneeyo oo qof oo waaxda dhinaca beeraleyda ah waxaana beeraleydaasi ay ka kala socdeen hn coperativ ama dallad dhinaca beeraha ku midoobay ee gobolkaasi dikhil waxaana u joogay mas-uuliinta gobolka dikhil oo ugu horeeyo yuusuf cali berfie ku-xigeenka gobolka dikhil iyo mahad xuseen dorogba oo ah guddoomiyaha golaha maamul hoosaadka ee gobolka dikhil tobabarkani ayaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda qodaalku ay maalgelinayso faw loo beeri lahaa amba loo waraabin lahaa geedahan yaryard ladhaaho marasharga wxii xawaashka qhudradaha waxaasoo ku dhar iyo ku camalfalista si iyaoo biyuhud dalkeena way ku yaryihiin biyaha sidii beeruhu ay u kedsan lahaayeen ee beeraha logu beeri lahaa udsysteemka guudtaaguudka kolkaa waxaaan u nimidnay si aan de hawshaasi aanmaratainugu taagaerno insha allah ininkuna aad afartaa cishe tababar ku socdo

degmo wax laga beeri karayo ay tahay haddana weli aanu hayn sidii maad aragtayee xaggii la doonayay ee in dalka xawaashkiisa aan ku fillaano dee waxaan rajaynaynaa in tobabarkaas inagu inaad ka faa'idaysatiin dalkiyo dad kale aad uga faa'idaystiin inaguna markaas iminka haddii aan gaarno wararka waqooyiga gobolada waqooyida dalka magaalada cad ee tajoora waxaa lagu qabtay tartanka dhinaca kala duwan ee dabaasha iyadoo qayb ay ka ahayd maalinta dhinaca biyaha iyada oo ay soo qaminqaabiyeen xiriirka jabuuti ee dhinaca dabasha dhaalinta magaalada tajoora ayaana ku tartamayay tartankaasi kala duwan ee dhinaca dabasha oo ah tartan sidoo kale heer caalami iyo heer gobolba lagu tartamo waxaana b magaalada adcad ee tajoora ciyaartooya dhinaca dabaash ah oo u safta jamhuuriyada jabuuti uabasaka hore kasoo gashay tartankaasi dhinaca dabaash a ayaana la guddoonsiyey abaalmarino kala duwan oo ay u guddoonsiyeen mas-uuliyiinta gobolka tajoora wararka dalka haddaan intaasi uga imano wararka caalamka daawadeelsan qodobada warka kusoo sheegnay waaxda dhinaca ciyaaraha ciyaaraha horiyaalka reer yurobe ee champions leaga ayaa ciyaartii ay wada ciyaareen labada kooxood ee magaalada inter milan iyo milac waxa ay ku dhamaatay hal iyo ibir iyadoo guushu ay ku raacday kooxda inter milan waxaana ay ahayd ciyaarta lugta labaad oo guud ahaan marka la isku celceliyo saddex iyo ibir ay noqonayso waxaana kooxda inter milana